وتهي داوديال برنامج كينا أين وهرق وسي سعان إنا أدبان وحنا هاي خدك يا إنا جو هاي لكن إن كواحد وجعلنا هاي داوديال شا إن برنامج ك ستو ساينو سوو الكران هدي أن إذا كوجو عليو داوديال موضوع أين عاوة كهد لين وحوي هاي وما حي جعيل يا سعون يقول رجع يا دمر ك داود نجي استي أديك ولي جعيل مكوجو دعي مكوجو ليستي مس عاف ك أيا كهلي برامج كاس موضوع عاص أي نوع وبرامج كل جي جي حين أد بان وجم هاد علني اللي جستياشي أد كا أفرع بدنا رقي الدمر بس كل جري أي وفكر كود سليم كا عاو هل كان كدي تي وحنجع له هاي مكان إن أنا أبهر خد كا تليفون كا أو إنه وجرت ما مدي برامج كي تجابي نصيب كا جا أو يدو جع عاو أركتي ده إذا إن هل كان أي كدي بتو أن سمسم أد مغليسا لمن تو سلام يا أمد الصومالي نرو بيكون عشان هاي إنك استو إن مي موفي إيو شافيو أديو سو كديشين حدنا جنكم ما جعل سير إيو دوينا هاي إن كم هاي موضوع عمر كاوس يو جزء كلا تعالكو ما كهرة ودرين كاستو إن أركي إذا جاون كان كهلو قفكا إن تابانيا لكن سوى خطا تا قفكي مركا إن وأركو أو ماركتي لدعو وي تستاذي روغاون قف كنتو قف أركو إن ودهو قف كنوان جعلالي لكن أما لين ما يمعن بضن نسوين نسي إن وحوين قف كو وحلوز داهن يهي إن أمركا أركو مركا ويدي كتا قف إن لغاقي شيركيو قد جعلاتو ويدعي حتى أنا بالله يكون أركيز وساعديت لكن جعل ثلاثة وحي ما دا قف كمركي عاد أركيز سلا بعضو موقال كيسا ما ركي الله بعضو كدي مفا إيجي سئيو مسكح هذا أي دقان في إلادي سوردان لكن أنا كان حق لي سمسم أن موقال كيسا عاد لبدا عضو أن أركتيس عاد لبدا عضو مال كيسا عاد لبدا على مالدي كده إذا نفتر كده runti de malka kaliya lama dhihi karo waayo qof walba aragti ayaa lagu soo dhaweeyaa aqliga uu leeyahayna waa lagu sugootiyaa ayaa soomaalidu dhahaan midna marka aan ka soo qaato qofka markaad aragtid waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay qof qurux badan maal haysta laakiin marka aad qofkii ra'yiin aad aragtid qaabku u fikirayo qaabku u dhaqmayo qaabka maaragtay uu mas-uuliyad ka taagan yahay laga yaabo inaad tiraahdo oh booskan booskii maaha aad umalaynaysay waxaana yidhaahdaan weliba heesta badan baa jira oo taabta lamood noqon sawiiday noqon sawiiday maasha allah si wanaagsan hase yeeshee waxaa kaloo dhacdo qof maanta in aadan jeclaanayn muuqaal ahaan amaan waxba haysanin in uu qalbigaaga dego oo aad jeclaato shaksiyadda isaga ku jirta marka waxaan dhihi lahaa waa qof iyo dareenkii waa qof iyo aragtidii waa qof iyo sida qofka kale uu u soo maaragtay jiito amaba uu maaragta qofka kale uga daadego ra'yigiisa dee aad oo weyn samsam khadka inoogu jir waa aynu kuu soo laaban doonaa daawadayaasha oo ayaguna jeclin fikirkooda barnaamijka ay ka dhiibtaan ayaan markaan u gudbaynaa daawadayaal sida aad maqlayseen samsam haddii su'aal ay jirto dhanka arrimaha jacaylka ku saabsan oo aad u qabto waad soo weydiin kartaa khadka ay noogu sii jiraysaa waxaan jeclahay daawadayaasha markaan si toosa ay noo soo wici karaan ayagoo mowduuca caawa aynu faaqidayno ee ah waa maxay jacayl yaase u nugul ragga iyo dumarka daawada jacayl ma ku soo maray ma ku guulaysatay mise way kaa hoos baxday dabcan waad nala wadaagi kartaa aragtidaada haddii ay jiraan isla sidaasoo kale qisooyin ku saabsan dhanka jacaylka adiga ku soo maray amba saaxiibadaada deriskaaga iyana waad nala wadaagi kartaa adiga oo xeedinaya qofka magaciisa iyo weliba astaantiisa gaarka ah si aynu kaga faa'iidaysanno halka aad nagala socotaan waa halgan t v barta aynu ku leenahay facebook caawa barnaamijka waxaa ii farsamaynaya saaxiibkay maye mooge anigoo shaafici muxudiinna waan idinla socodsiinayaa mar kale iyo mar kale soo dhowaada aynu idin leenahay aad baan uga xunbahay daawadayaasha inkastoo khadadka telefoonada ay ka gogo-ayaan intii
qof daawada uu naga soo wacay, waxaan jeclahay markaan inaan Samsam siiyo. Samsam, marka aad fiiriso jacaylka iyo waqtiyada nugul, daawadan ayaan jeclahay markaan inaan siiyo, waan kugu soo noqon doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Magacaygu waa Nuneyo, xayo Norway. Nuneyo? Haa. Haa, Nuneyo, barnaamij waa la socotay? Haa. Haa, hor u soco. Nuneyo? Aad baan uga xumahay, khadka telefoonka ayaa ka go'ay Nuneyo oo Norway naga soo wacaysay. Waxaan jeclahay daawadayaasha kale inta aynu ku gaarayno. Samsam, waad maqlaysaa? Aad baan kuula socdaa, Jafin. Aragti ahaan, jacayl maxaad ka aaminsan tahay sidaadaba? Wax la taaban kara miyaa? Ficil af ahaan u dhaca miyaa? Ficil gacan ahaan u dhaca miyaa? Yacni maxaad ka aaminsan tahay jacayl sidiisa? Run ahaantii, jacaylku waa rabitaan adiga kugu jira, isla markaana kugu abuuran oo saameynaya jidhkaaga iyo maskaxdaada. Mararka qaar waxaa la dhihi karaa marka jacaylku waa mid adigu doonato, waa mid kadis kugu yimaada, ama mid aad adigu isku abuurtid oo aan jirin. Laakiin kanaan jirin waxaa la dhihi karaa waa kihelis. Aad weyn, aad baad u mahadsan tahay Samsam, khadka inagu sii dir. Iminka daawadahan ayaan jeclahay inaan u baaqo. Halo, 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 salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacays? Saxaab waa Cali Faarax kaa soo wacayo from Denmark. Cali Faarax from Denmark. Saxaab. Cali Faarax, barnaamijka waa la socotay? Waa soomaahan de ina barnaamijkan ahaa yaan nugul macnaha ragga iyo dumarka jacayl. Jacaylka marka laga hadlayo ragga iyo dumarka kumaa u nugul? Dabcan mawduuc sida ila tahay dumarka u nugul, waayo de marka xoogaa waxyaabaha been iyo markaas ku dubalideed inta badan waa iska aamina, ma garanay? Laakiin ragga soo jabay oo wax badan soo jabay, walo hadda jacaylka hadda uu sii dhamaanaya ma garan. Sida warmaan. Aad u weyn. Sida warmaan waa la isku jabay, weliba qurbaha aad loogu jabay. Marka hadda walo uusan jirin jacaylkii hore oo maaragta boostooyinkii iyo emailada la isku diri jiray, hadda dee qofkii aad rabto meel kasta uu joogo waad wadaeraya sheekaysanaysaa daqiiqo adduunka casriga la yaray. Laakiin anigu waxay la tahay arrintaan dhihi karo 89% dumarka aad ugu nugul arrintaayada. Dumarka aad ugu nugul. Dabcan dumarka qaar ka midana waxay ku tilmaameen inay ragga u nugul yihiin. Dabcan waa lagu kala badan yahay, laakiin qof waliba waa ugu nugusha. Haddii aan usoo gudbo, adiga weli jacayl ma ku soo maray? Ma ku guulaysatay? Hal iyo labo. Kaaba lagu jabay. Horta ma jira qof Soomaali qof adduunka jooga oo bini'aadan ah oo jacayl xilliyadii iskuulladiidii soo maray. Anigu kii igu darnaa waxa ay soo maray xilligii dugsiga sare aan dhiganayno, sidii kale iyo xilliga ugu soconaa u ahaa. Maasha Allah. 2004 iyo meelaha markan dhammaadkii foonfoonadii ahayd. Waa jacaylka ugu wanaagsan, jacaylada iskuulka ka bilowda dabcan. Ayo weliba xataa qof kaloo markaa ka timid iskuulka oo iskuul kusoo biirtay oo adiga aad ka caawinaysid bitbitkii iyo matematikskii iyo waxyaabaadkii dhan waad nagu guurinaysido ilaa galaaska ay si fiican la qabsanaysid adigu aad caawinaadana ka qaadanaysa xataa markaad xaafadeed. Aad u weyn. Xeelo badan ma jirto, waxaan ugu leeyahay wiilkii gabadha caawinaya, ma garanay? Caawintaas iyo curyaalka aad tusinaysa ayaaba calafku iyo jacaylkuba ka bilowda. Halka biyaha galabti lagu sitoosa iyo waawiilkii iskuskalaadka ahayn. Aad u weyn. Inaawna kale loo iska socdaan moogtahay. Aad u weyn. Jacaylka naft jacayl marka iyadoo arrinta halkaa marayso jacaylkii isgaarin ayaa waxaa ugu dhacay inuu nimankii Itoobiyaanka ay yihiin, garanaysa? Si fiican. Markaasaa waxay noqotay wixii martay carabi kara inuu si sax ah dalku wixii kalento dadruun kusii jiri karaan oo ay kusii jiraan oo meel umaystan xaalad. Nasiib yaa tamarka qolada nasiib kalo hor u saxay. Ee waad garanaysaa marka xilligaana wax
فيسبوك مو سنجرين يعني هاد ميل بروح للسوق تدري هذا وين فريمه معك الجمعة ذا هاد ميل السوق أي وين هو يا جميل ما تقدر طبعا ده وانا ما تقدر جد ما تقدر عادي يوم هنا أرض يا الله حبرنا يا ولينا هاد بقى تعم على حبلا كرسي وحرام بدر يا كده وكرام وامي كاكي وات كاو أنا زين والله كلا يا إلا هذا هو ما بسك ما شاء الله رنتي عاد بان كاغا ما قالنا يا جعايل كنفتر كيسا ولا با عريو لا اسكو دريو علف ايو علف الان عاد بان كاغا ما هاد علينا يا علي فرح موضوع ما سنت برادر برادر ما سنت مين انا عرفت سلا برانش ما سو ودي ما كنت مو قطع انا وانت صوفيا بقلا وليك ما هاد قال لي يا برادر انت كلا وهذا ريماك قال كنت انا ايضا كنت عم كده ده sidoo kale anigana waan ku mid la mid ah aynu hawada ku soo marnayna Cali Faarax oo naga soo wacay waddanka Denmark aad baad u mahadsan tahay waa tahay in daawade dhigaysatay hadii aad iminka gadaal inaga soo biirtay halka aad naga socoto waa Halgan TV mowduucaynu caawa waxa ku saabsan yahay waa maxay jacayl iyo saunugul ragga iyo dumarka dhigaysatay adigu jacayl wali ma ku soo maray ma ku guuleysatay mise waad ku guul daraysatay waad nala wadaagi kartaa sidaasoo kale waxaad nala wadaagi kartaa qisooyinka jacaylka ee aad goobjoog u ahayd amba adiga kugu dhacay amba qof kale ku dhacay adigoo xiirinaya magaca iyo weliba qisada qofka ay ku dhacday waxaan jeclahay marka inaan u baaqo dhigaystaha khad ku jira halow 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 waatay waa ka xumahay dhegeystahaas khadka waa uu ka go'ay markaan aan u soo laabto samsam laakiin khadkan telefoonka aynu eegno halo halo assalaamu calaykum wa calaykum assalaam waraxma magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso adigoo ka fogaanaya afka ka fogaysanaysa sameecada si aan si wanaagsan kugu maqalna adigoo raalli ah halo magacaygu celi hertajir inda yare oke beldaj inda yare haye beldaj barnaamijka ma la socotay si fiican baan ula socdaa shaafici iyo ma kale horta reer Halgan TV weyn islaamaya marka koowaad annaguna aad baynu kaaga qaadnay beel daajo inda yarow haddii shaafici iyo dad kale su-aal weydiinaya laakiin anuga anigaa su-aal wata ma garad maasha allah waynu kaaga jawaabaynaa macalimadayna arrimaha jacaylka samsam iyo barnaamijka iyo tijaabi nasiibkaagana iminka khadkayna ugu jirtaa dabcan waanu iskaashan doonaa oke marka adigan ku weydiinayaa yaa u nugul dumarka iyo ragga yaa u nugul jacaylka walaa dabcan ani haddii fikraddayda aad weydiisay dabcan daawadayaasha ayaan la mid ahay marka waan jeclaan lahaa inaad mar kale aad weydiiso dabcan hadda barnaamijkan dhexdhexaad ayaan ka ahay marka beel daaje waad mahadsan tahay oke su-aal kalen ku weydiin kara braa su-aalayna caawa waxaa noo qaabilsan dhanka samsam oo iminka khadka telefoonka si toosa ugu jirta dabcan iyadan kugu xawili doonaa soo daa oka yaa ruuxdaan weydiinayaway ku maqlaysaaba oka samsamay ragga iyo dumarka yaa jacaylka u nugul runtii jacaylka rag iyo dumar midna uma calaamadaysnaa maxaa yeelay waa dareen qofka bini aadamka ah gala inta ugu badanna qofka sii badiyo oo ka dhiga dareenka xaddaafa oo markaa de isaga dhibaato markaa dadka qaarkii u geysta waayo waa waxaad markaa kugu jira oo aad gocanayso dabcan dareenkuna dee ragna wuu leeyahay dumarkuna wuu leeyahay midna calaamad gooniya maaragtay lama saarin waxaan dhigi karaa way ka siman yihiin dareenka dhegeysto hore oo hadlayay amaba dadkii kasoo qaybgalaha ka mid ahaa ayaan markaa ka dhufday hadalkiisa dumarka ayaa u badan runtii waxaa la dhigi karaa qofku markii uu yahay dumar haddii aad been badan u sheegteed
oo aad maaragtay kaga baxdid, waxaa dhici kartaa in qofkii macnaha aad dhaawacdid. Haddii aad saddex ama afar dumara aad been u sheegtid oo aanay xaqiiqo ka ahayn, waxaa laga yaabaa inaad mid u fulisid ama laba, laakiin waxaa laga yaabaa labadii kale mid ka mida inaad maaragtay dareenkii maaragtay aad kaga tagtay jacaylka ahaa. Taa ayaa marka dadku u maleeyaan inay dumarku u nugul yihiin, laakiin anu waxaan aaminsanahay waxaani waa dareen labadaba u dhexeeya. Aad u weyn. Halkaa ayaan. Waa mahadsan tahay Samsam oo caawa su-aalaha qayb ka mid a nagaga jawaabaysay. Daawadayaal dhegaystayaal, sidoo kale qaybtii hore waxaa nagala qayb qaadanayay Maxamed Maxamuud Xalane oo isagu ah khabiir dhanka jacaylka isla markaana ka tirsanaa TV-gii iyo idaacaddii Horn Afrika ee magaalada Muqdisho ee xarunteedu ahayd Gubta amba Daynila qofka sida u yaqaano. Waxaan u malaynayaa Bel Daaje in jawaabtii Samsam ay ku siisay iminka inaad ku qanacday. fahamkeeda way ka hadashay magarad, laakiin anigu sidaan aaminsanahay horta niyo marka hore ragu washeeyey inta badanta ragu ha sheegtaan jacaylka, laakiin marka laysdhex galo oo muddo la isfahmo waxaa odhan karaa dumarka u nugul jacaylka magarad, waa fikradeeda aniga magarad. Haddii aan kaaga sheekayo aniga qise igu dhacday wakti badan bay qaadanaysa, umalayna lagagu soo koobayo. Aad u weyn, adoo soo koobayso waktigo aad noogu yar, wakti ma hayno, waynu codsanahayn inaad soo koobto daawadayaal fara badan oo barnaamijka raba inay fikirkooda ka dhiibtaan, iyo waktigo aad noo kulaalaya darteed nooma saamixi karto, marka waynu jeclaan lahay inaad daqiiqad gudaheed aad noogu soo koobto adigoo mahadsan. Oka brada, may waa shay ka dheer brada, marka lan ka hadlayaa hadii hadaan bilaabo way igu badanaysaa. Aad u weyn, anagana waqtigan u qaban. Haddii aan su'aal gaaban ku weydiiyo, weligaa wax ma jeclaatay mise lagu jeclaaday? Waa jeclaaday oo weliba buuro kala dhacay oo weliba ras iyo bud iyo meel kasta la maray. Aad u weyn, ma ku guulaysatay mise? Iyahow qisa ka duwan baa haystaa. Marka hore waa ku guuldaraystay, mar labaadkana waa ku guulaystay, laakiin waa hal qof. Qofka marka hore waa lagaga guulaystay, markii dambena anaa ku guulaystay. Maasha Allah, jacaylka hee dhinacaha soo marmaray, dhankaagana soo xigsaday. Saaxiib, aad qisooyin noocaasoo badan oo jira oo rag iyo dumarba ku dhacay uu jiraa, laakiin aad baan kaaga mahad celinayaa in marka dambe ay xaggaaga usoo biyashubata, marka jacaylkuna sidiisa kuma xirno, waa qofka nolosha ay kaala dhexaysa amba aad calmato inaad hesho waqtigay doonto ha qaadato. Marka Bel Daaje, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye waqtigu nagu cariiriya aawadeed. Sidoo kale mid lamida ayaynu hawada kuusoo maraynaa. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa Halgan TV. Barnaamijkayna caawa waxa uu ku saabsan yahay waa maxay jacayl ragga iyo dumarka sayaa u nugul. Daawade adiga jacayl ma ku soo maray, ma ku guulaysatay, mise waad ku guul daraysatay? Daawadayaashii isugu wacay dabcan fikradoodu waa ay kala duwanaayeen, inkastoo badankood ay isku raacayeen in dhanka dumarka uu fikirkoodu uu dhanka dumarka ay u nuglaayeen. Annagoo iminka ku sii siqayna gabagabadii barnaamijka ayaanu waxaanu jecel nahay nakhadadkii ugu dambeeyey ee telefoonada aynu qaadanno. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacays? Waa Cabdinaasir Cujrufaqa, kaasoo wacaya Oslo Norway. Cabdinaasir Oslo Norway. Cabdinaasir, soo dhawow. Waa dhawaya, waa maasan tahay saaxiib. Barnaamijka waa la socotay? Aad u weyn. Cabdinaasir, ayaa hor u soco. Okay, marka aan kala saarno jacayl iyo caashiq, labay kala yihiin. Jacayl waxa macnihiisa waa rabitaan haye. Dabcan labaad ku tilmaantay, haddii aad noo kala saari karto way wanaagsanaan lahayd, adigoo soo koobaya dabcan waqtiga aad noo kulaalaya, waqti badan ma hayno. Okay, marka laba loo kala saaray jacaylka, markino mid rabitaan oo qofka oo kahelitaan caashaq. Caashaqana waa marka qofka uu caashaqo qalbiga iyo muddo badan la socda, laakiin jacaylka marka wax ku dh
دعائها وجعل هذا مطر هذا وين مركا تقص دتك قبور هذا تقص جعلك وحي شيء قال بارتان سمي حقيقيا إن دنيا البدني وقتل سيه دحمر لبض لبض ضمانة هل قف واحد جعل هذا فعافي عمرك جعلك إن الأولى قبض وقفك كلا جعلني سلو جعلك الأولى قيف سلو لكن هل لنا عمرك تاي ميزانك هل لنا طبعا دينعبو وعير يا مركي هل اي هل دينعاي تهي وان كوغو راسانahay aad iyo aad laakin en jacayl ka markii laga hadlayo dabcan kan indhaha ah dabcan waa waqti waana en qofkaas waxa aad ka arkayso ama dhalaalka yar aad ka arkayso taasna waa usuuli kara laakin jacaylka qalbiga qofka naftiisa inta ay jirto isaguna qalbigaagu ku jira soo ma هذا وين عبد الناصر يعني خدك كوجر سمسم طبعا خدك نوجو جرتو جعلك واكو عركه واكو عاشقين طبعا وحا كل هذا هاي هي ذا أكو جوابي دونت أها سمسم والسلام يا سوقي بقلها ونكسن مركا لبضا أوديغي وانا رنكي سو هرين وطان وبها ظلي وحويان كهيليد يجعيل وكلا لبض كهيليد وعرتي ذا كوات طبعا كمشي بعلينا يو جعل كنبتان في ماذا قصة مركا أركتو كذي إعاد لو ذاتو أما شيكو إن أما وقت لا لو ذاتو دعات وضع هذا الشأن ورأيه في الفادة دو تاوت لقرني إن وانكو أركو وانكو عاشقين موي ترتا ودي حد جعل كبوه كي ماذا لبا إسبرتي أمي مركا تاسم با amma lagu guuleysta amma lagu fashilma amma lagu guuldareysta كي تضبط الأياجر أو لبنيان جعل أو تضبط أو جعل قبض أو أنا إيش يذكر عن ما دروف الجرع ما أنا قط حشاط هن قط عمل أنا جعل كذا صوب بدي يذكر مع كل ترى له كيف كأنه جعل كيس صوب بدي أيوة كم بقى أنا كيف شل ما عمل كيف كاسي أو نيجاتيف عمل كتبي ما تكلم كلام ما هرت قف كربتان كذيرة وحابون مرول بإنو قدبيو إنسا آنو حانون قارن أما ديباتك لأو مارتي ساميسة أونا قارن وايو إن القفك يشاعب معها أدوين محاك لو جرتا تاريخ ذا إنتا أكون مغلاي ملاع إنو بودري باع مارتي تاريخ دائر وحنا هاقف قدوم واي جعيلكي وقبي كبارتي نغسو كادي انت الصحي اللي داراين لحظي هادانا اويل كاسي اغدام بينتي ومعركتي وقيريو دي حصي عشي نبايدي تقبي كميدا اياد جرا ومركا ايدا معناها محا معناها هرددا اتشيه dabcan waxna uma sheeganay laakiin aragtida uu arkay uu buu maaragtay ka dugaashan jiray sidaan macnaha sida ka dareemayo ahdo in waqtigu aad noogu yar waxaan jeclaa inaad soo koobto samsam adiga ralliya aad uma santahay macnaha waxaan aniga kula talin lahaa qof kasta oo doonaya qof kale waxa la yidhi xanuunkaada ogaato waa daawadaada dhihi lahaa waa daawadaada barkeeda amood ka qancaysaa amood helaysaa si wanaagsan
وطبعا وحان أملينا يا صاحبك يا عبد الناصر جوابتي أي كسيسي سمسم إن أتوقع نعضي أدبا أما سنتهي سيدو كلاوة إنو كارم هاد علينا واتهي داوضي يا لقيستيال إمنك هلكا أي نكسر قبقبيننا برامج كيمي وقتك أو إن قرد عي أودت وحانو آدي نكاقرر لقليننا خطك أو عاوة إن قرقو أي سيدا دراد ديت أو كيتي برامج إنو مركلة دي بوصول الله بانو وحان آد وعدر دارنا يا إسلام مركانا عن كرر لقلنا يا لقيستياش إيا داوضي عاش إيسو أسول كبير برامج إنو كتنا بقلان إسلام مركانا إمنك نصوا عيا وحان لأنا هاي لأ هذا آد بانك قحونا هاي وقتك أو إن قرد عي دراد ديت برامج مد كلام إذا أنت أنا كو كل إنه أنا جاي صاحب كيمي مو جوردن كفرسمة ده إيه هاي أنا جو شاف الدين هاي برامج إن لسه سينا إيش لما كان الدين سو صاري هل كان نجد داون يسينه وهل كان تي في برت إنترنت كا هبين دمبو برامج نوع عنو كلا أنت عنو كل مدونه وحنك جد تجي هسيدا إيه نبتقلي وبالله التوفيق سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.